بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كسو قدبنا إن عشر كاني لحدا إيا أفراد فهم كسيرة النبي عليه الصلاة والسلام عشر كاني هر وحن أغسو شاكيني دقال كي لديه جري غزوة تبوكا إيو قصدي داد كي منافقين تا هايو هري إيا مؤمنين تي كلا أيقون هري إلهي أو توبت دو دا أقبالي مؤمنين تا انتي أها إيو آياده إلهي أغسو شاكي أيان وحكا سوى تابنو كسوى دم إن عشر كينا أن عشر كينا ما أنت وحو كبل لابد دونا حج كي نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام أو أبمري سيد أبو بكر الصديق إنو دادك لسو حجيو سنادي سقالات هجرة رسولك عليه الصلاة والسلام حج كان وحوها مركي النبي عليه الصلاة والسلام وكسو اللابطي تبوكا أيو النبي وحو دوني إنو سو حجيو أن مركز أيو النبي وحو عليه الصلاة والسلام إنما يحضر المشركون فيطوفون عراة فلا أحب أن أحج حتى لا يكون ذلك وحو يري حجك وحا صوحا درو يماده دادك قالده دا أو مشركين تا مركز أي دوافان أي وقاقاوان مركز مجعلو يري إنان حجيو أيضو أرنتا سيجرتو إلا أرنتا سلقة تقلصو مركز أي النبي عليه الصلاة والسلام وحو دري سيد أبو بكر الصديق وحو نكذب دري سيد علي بن أبي طالب أيغو دادك مشركين تا ها كنهين أي أو كرهبايا إنيس السنة كاسك بعدي صوحا جين مشركين تنا يقالادي وقت قاسنا سينا يا بلان إلى أفر بلودة كبعدين بلان تاس وحي كدن بي إني دقال أحادون تعيدي إسلام كسوق الديدة وحو إمام البخاري قرية حديث أبو بكر الصديق ورين أيوه النبي عليه الصلاة والسلام أو دري سيد أبو بكر الصديق سنة كاس أو أميركا كدقي أو حجة الوداع سنة دي كهور ريدي أه ضد أصيغو ضد لسعود أو أغيسين أيوه لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان انو سسو حاجين سند كان كبعد قف قاله كعبدنا انو صدوافين قف دنبا او قاون او جاهليغي ايا waxaa weey waxay samay jireen ayo qaawana qaar kod ay dawaafi jireen oo waxaa weey waxay dhahayaan wax kasto adduunyo waa iska dhigay marka korkeega hatta xoolo la soo dhacay wax kale la soo dhacay hanti kale midna ma saara anigu xalaal oo kaliya ayaa ilaahay u dawaafaya marka waxa leeyahay waxas ma jiraan oo qaawanaashaas ma jirto mid kale gaal xaj kama ansaxay mardam ma soo gali karaan leeyahay ayagoo gaala waxa meeshaas nooga cadon ka fahmayna xajka inay carabi ka dhaxshay diintii hore ee nabiyullah ibraahim alayhi salaam marka waxyaalaha ay carabi si haysto oo wanaagsana ayuu kamid aha haba ku dareen waxyaala badan oo baadil haba ku dareen laakiin xaj ahaan xajku waa horay ayuu maaragtay ay u haysteen انتا كبعدي النبي عليه الصلاة والسلام مركي أبو بكر درأسو أمير أحسنة دي سقالات أيو سيد علي كدوا دري أصغو سيد علي لد دري صدن إلى أفرطن آيادات أو سورة براءة أما سورة التوباء سيد علي واقو أخرية آيادها صددك أيو كدول أخرية أصغو مشركين تي قالا دينا سينا يمدو إلى أفر بلود أه ووحوه إنو أفر تاس بلود لسوغ أيوه aan maalinka arafa ayuu ku dul akhriyay marka waqtiga la siiyay waxa ay ahayd 10 bari oo dhulxija ah iyo bisha muharram iyo bisha safar iyo rabiicul awal iyo 10 bari oo rabiicul saani afartaas bilood ayaa gaaladii loo sugay oo la yiri intaas aad waqti haysataan qofkii diinta soo gali waayna waa dagaal marka waxa weeye waana loo sheegay in aan mushrik dambe uu soo kaacbada dawaafin oo soo xajin qof dambo qaawana uu sa kacbada uu soo galin aan waxa abu hurayra uu leeyahay allah karaal noqday ab wiilkiisi mahrez ayaa warinaya wuxuu leeyahay waxaan aabahay waydiyay maalinkii oo maaragtay sagaalad xajki sayid abu bakar siddiq adoo cali bin abi talib la socota arraacday maxaa dadka ugu yeereysan markaasan waxaan dhahay inuu yiri abu hurayra waxaan dhahay la yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina jannada ma gali doonto cid aan muumin ahayn kacbadana ma dawaafi karo qof qaawan qofkii asaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ballan uu ka dhexeeyana ballankiisii afar bilood uga hartay
أفرتادي أي سو قفكو ماركتي لما يستنى إلهي يا رسول كي سوبر مشركين تبري كيهن سند كان كبعدنا مشركين وصدوافي دونن أيان دتك أوي يريني وسوحة جدا دونن مشرك يقال مركز وحير أبي هريرة فكنت أنادي حتى صحيلة صوتي سيداس أيان دتك أوي يريني ومقاشي سينا يوير أنا سيد علي الله صعودة إلى عد كيجي وحباب صدير إلى حباب أن يشي مركز آياتها سقران كأسورة التوبة يا إله بحر ليه وآذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم آياتها سأيا لغسي شكي نبينا عليه الصلاة والسلام أبو بكر وصدح بقول أعيدنا وطاء رئي مدينة أيو دري وقال إلى الله باتن قارينا ونبيغو أوليبو علامي وهديو سلوغو قورع حجكي مركا وحاوه قصادة سيداس أي أولعضي ومارك تقالا دينا والا أغيسي حدك بعد إن الجهات تهي فرد الدنبي أوسي جرين أيقا ميلكست لغي جوغوهي وحاوه مركز تبعدنا دقال كسو بلابي مركا وحا ليري هشيز يوحي كالوغن أفر بلودة حيساتين كو ديار قروب وحي كدامينا وانو دقال هادا عشر كيانان وحان قلينا قصدي لديه جري مسجد الضرار مسجد كي لبكا لوغو تلقلي مسجد كان مسجد الضرار لا راهدو وقصدي سو قصة عانهد وحاوية نين وحا ليه جري مدينة كسو جيدة وقبيل كخزرج لا راكا ترسانا خزرج اي اوس والبادة قبيل ري انصار دادكي رسولك اوهي ليي لكن نين كان وحا ليه جري ابو عامر الراهب wuxuu ahaa nin oo jaahiligii masiixiyada qaatay oo qabiilka khasraj leeraana magac weyn ku dhaxle markii rasuulku uu yimid calayhi salaatu wa salaam madiina dadkii ay rasuulka la kulmeen calayhi salaatu wa salaam islaamkii xoogeystay ayuu ninkani aad u caroodo cadaawad badan islaamka iyo rasuulka u muujiyay ka bacdi waa uu cararay makkah ayuu cararay mushrikiinta quraysh ayuu u tagay asagoo soo aruurinayo soo kulminaya in ay dagaal rasuulka ku qaadaan dagaal badan ayuuna ka soo qayb qaatay waana soo marnay inta ka bacdi ninkaasi wuxuu sameeyay markuu arkay nabiga kaleeyhi salaatu wa salaam inuu aad u xoogaystay oo makkah iyo madiina iyo caradii oo dhan u qabsaday ayuu wuxuu aaday boqorkii la dhigi jiray hiraqla oo qaysarna lagu naynaasi jiray ee ruum haystay markii uu boqorkaas u tagay wuxuu yiri niyahu ii heli oo iga gargaar maxamed ninka leeraa nagu soo baxay ciidan ayaan ka doonaya waxa weeye ballamo badan waa uu la galay wuxuuna waa uu ballan ayuu u qaado qaysar ama heraqle inuu u heelinayo ka bacdi ninkani wuxuu sameeyay niman munaafiqiin oo madiina joogay ayuu qoraal u soo diray oo wuxuu yiri wuxuu u sheegay inuu heraqle ballan adag ka haysto oo uu u heeli doono marka wuxuu yiri waxaan rabnaa inaad madiina dhufays nooga sameeydaan madiina oo meesha nabi maxamed degan yahay dhufays inaan nooga sameeydaan oo halkaas qalabka military iyo hubka iyo ciidanka iyo wax dhan aan ku arusano dhufayskaasina waa inuu noqdaa uu yiri meel aan la gare karin sidaa ku dhici karta markii la meeshii dawladda ka jirta sidaa u dhici karta wuxuu yiri waxa la rabaa uu yiri masjid noo dhisa madiina masjid noo dhiso masjid u dhow masjid quba halka masjid nooga dhiso yiri meeshi ayay masjid ka taageen oo masjid qurux badan ayay ka dhiseen marka nabigu calayhi salaatu wasalaam intii uusan madiina u bixin tabuuka dagaalkii tabuuk ka hor intuusan u bixin ka hor ayay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam markaasay waxay yidhaahdeen rasuulkii ilaahayow noogu tuka masjidaan furnay masjidkaana waxaan u diyaarinay yidhaan dadka ducafada iyo masaakiinta iyo dadka xanuunsan habeenka qabow inay ku tukadaan maadaama masjidka xoogaa uu ka durugsan yahay marka noogu tukay yiraahdeen waxay raan tukashadaas rasuulka inay u daliishadaan inuu nabigu sugo ogolaaday marka ilaahay nabigiisa ka ilaaliyay calayhi salaatu wasalaam nabiguna wuxuu yiri innaa calaa safarin walaakin idaa rajacnaa in shaa allah hadda safar ayaan ku jirnaa oo dagaalkii tabuka nabigu socda calayhi salaatu wasalaam markii aan soo laabanno ayaan arki doonaa insha allah markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo laabtay ee madiina uu u soo jiraba macnaha tabuka markuu ka soo laabto madiina uu u soo jiro maalin ama maalin barkeed intii loo socdo ayaa sayid jibriil oo rasuulkii macalinka ah malagii macalinka rasuulka ahaa ayaa soo degay wuxuuna u sheegay masjidka meeshaas laga dhisay inuusa ahayn masjid ilaahay dartiisa loo dhisay uu yahay masjid dhiraar masjid dhib loola jeedo
dadka oo maaragtay dhisana ay ugu tala galeen gaalnimad iyo muslimiinta ay kala saaraan ay ugu tala galeen oo yiri ee arintaas ogow masjidka lagu yiri noo dhis noogu tuko waa masjid sidaas marka ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidan u soo diray oo yiri masjidkaas ha la dumiyo yiri madiina intaana gaarin ha la dumiyo marka waa la baabiyey asaga dhamaan qashinka lagu daray marka hadda muslimiinta dhexdooda wadamo badan ayaa wax maqlaysa masjid hub laga helay masjid qarax laga helay masjid dad lagu qarxiyey macnaha dadka muslimiinta inay fahmaan weeye masjid oo dhan inuusan ahayn meel khayr masjidka haddii dadka muuminiina runa dhistaan oo hawshii rasuulka lagu hayo waa masjid khayr haddii masjidkaasi uu yahay masjid shaqo kale lagu hayo oo ciidan islaamka qarxiyo laaya lagu arushana waa masjidu diraar ilaahay subxaanahu watacaala marka masjidkaas qur-aan uu ku soo dejiyey ilaahay wuxuu leeyahy suuratu tawba والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرسادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين صدق الله العظيم ilaahay wuxuu leeyahay kuwa samaystay masjid oo dhib ah dhib loogu talagalay muslimiinta in lagu dhibo loogu talagalay kow gaalnimo loogu talagalay muslimiinta in lagu kala saaro loogu talagalay in dhufays looga dhigo cid kasta oo ilaahay iyo rasuulkiisa hore ula soo dagaalantay dhufays looga dhigo loogu talagalay masjidkaas ogaadu yiri ilaahay subxaanahu wa taala waa soo socota oona ku dhaaranaya wallaahi ilaahay dartiis iyo wanaag waxaan ulama jeednay leeyihiin laakiin ilaahay waa markhaati wuxuu ka ogyahay inay beelloo yihiin yiri ilaahay marka nabigu muxuu ku yiri laa taqum fiihi abadaa weliga dhexdiis ha istaagin hadduu rabo masjid ha ahaado boqol manaarad ha lahaado intuu rabo ha aha lagu fidiyo marba haddii loogu talagalay islaamka in lagu dhibo hal qof in lagu dilo xataa haddii loogu talagalay ha dhex istaagina la yiri maxaa yeele la masjidun usisa cala taqwaa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih masjidkii la aasaasay oo ilaahay cabsidiisa lagu aasaaso oo lagu dhisay maalinkii ugu horreeyday madiina timid waa masjidu quba ayaa xaq u leh inaad dhex istaagtid ale rasuulka ilahi oo ku tukatid masjidkaas waxaa ku sugana le rag oo jecel inay isdahiriyaan ilaahayna dadka isdahiriyo wuu jecel yahay waxaa meeshaas nabigu calayhi salaatu wasalaam marka aayadda soo degto ilaahay uu yiri masjidu quba waxaa ku sugan dad jecel inay isdahiriyaan ilaahayna dadka isdahiriya waa jecel yahay ayaa rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam markaasay yidhaahdeen markii aan astajoonayno dhagax iyo waxyaala hore ayaan isticmaalnaa qoryo iyo waxaan isku qallajinaa kabacdina biyihi isku mayrnaa marka qofku waa sunno fiican oo wanaagsan inuu marka hore intuusan isticmaalin biyihii inuu wax isku qallajiyo ammaantaas ayuu helaya marka masjidkaas oo nabiga laleeyahay istaagin waa masjidkii ay dhisteen nimankaas masjidkan kale oo laleeyahay isagaa fiicana inaad dhex istaagtidna waa masjidu quba oo ay ka ag dhiseen marka waxaan meeshaas ka fahmaynaa masjid oo dhan inaan loo fiirinayn masjid oo dhan dhibka uu islaamka u leeyahay iyo nafcigu islaamka u leeyahay la arkayaa masjidkii salaada iyo khayrka iyo diinto laga faafiyo oo dadkoo laga tawjiihiyo xaq wixii islaamka oo rasuulku ka wadi jiray masaajidda masjidka lagu wado masjid saxa wey masjidkii loogu talagalay in dhufays iyo qalab military lagu arursado ee hooyooyinkii iyo caruurtii iyo dadkii masaakiinta laga qarxiyo wadamada islaamka fawdooyinka looga wado waa masjid diraar ayuu noqonayaa waxaana ognahay dad badan oo macnaha markasta la sheegaa in dad badani hubka iyo qalabkaba ay kusoo aruursadaan masaajidba a markasta la sheega marka ilaahay ha naga qabto cid kasta oo islaamka muuqaalkiisii xumaynaysa waa soo sheegnay in badan inaan nebi maxamed gacantiisa qof muumina weligiis uusan ku dilin haddana maantay dadka jihaadka sheeganayaahi inay islaam kaliya laayaan oo waxa weeye jihaadkii saxda ahaaba inay qariyaan oo baabi'iyaan ugu talagaleen marka 99 maamooyin hooyooyin caruur oo wada muslimiin ah ayay qarax kala daaleen ilaahay naga qabto inta kabacdi waxaan halkan ka sheegaynaa qisadii qabiilkii la dhihi jiray thaqiif soo islaamitaankooda thaqiif yay ahaayeen thaqiif waa nimankii nebigu markuu maka ka baxay ee daa'if aaday ee nebigu u tagay nebiga dhagax tuurka ku soo dhaweeyey oo caruurta iyo ciyaalka iyo dumarka iyo addoommaha ku amray ee malakuljibaalkii inta nebiga loo soo diray uu yiri labadaas buuroodan ku daboolaya haddaad fasax isiidid ee nebiguna uu yiri calayhi salaatu wasalaam maya
waxaan rajaynayaa in dhabarkooda ilaahay ka soo saaro dad oo ilaahay caabuda. Nabigu ma habaarin calayhi salaatu wasalaam, as-saadiqu almasduuq, shaqadiisu habaar iyo afxumo iyo lacnad iyo maahayn. Hadda waxaan arkaynaa sheekhyo badan oo khudbadii inta la istaagay masjidkii gaalada ilaahu baabi, ilaahu jajab, ilaahu yaal, ilaahu wax, ardadooduna ay yihiin kuwaas masaajidda qarxinaya. waxa weeye tarbiye kasta oo tarbiyadii aan islaamka ahayn, waxa weeye tarbiyadii rasuulka aan ahayn, miro xun ayay dhashaa, waxa weeye meel xun ayna ku dambaysaa. nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankaa reer thaqiif wuxuu yidhi markii la yidhi habaar labadaas u fasax malagga labada buur iskula daboolay, wuxuu yidhi maya, ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro kuwa ilaahay caabuda. thaqiif maxay sameeyeen? nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tabuka bish dagaalkii la dhihi jiray ka soo laabtay bishii ramadaan ayaa waxaa nabigu u yimid wafdi qabiilkii thaqiif la dhihi jiray ka socda. nimankaa reer thaqiif qabiilkaasi waa tashadeen, markay tashadeenna waxay yidhaahdeen nebi maxamed carab oo dhan ayaa raacday oo xoog ku soo islaamay, waana ila heshiiyeen mubaayaco iyo ballan iyo cahdi la galeen, wax dambe oo u birdhigi kara ma jirta yiran dagaalkiisa aan la heshiin anaguna. markaas ayay waxay soo direen wafdi uu hogaaminayo Kinaana bin Cabdiyaaliil ninkii la dhihi jiray. markii ay madiine usoo dhow yihiin ayay waxay la kulmeen Mughiira bin Shucba oo ayaga ka tirsan Sayid Mughiira bin Shucba asxaabiya, laakiin ayaga qabiil ahaan ka soo jeeda ayay la kulmeen. markaas ayuu waa soo qaabilo uu la kulmay, wuxuuna baray, wuu soo dhaweeyey, wuxuuna baray siday rasuulka u salaamaan ayuu baray nabiga hadday u tageen calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma aysan samaynay sidii salaamtii jaahiliga ayay ku salaameen. nabigu calayhi salaatu wasalaam wafdigaas inta soo dhaweeyey ayuu masjidka dhex dejiyey, nabigu masjidkiisa ayuu dhex dejiyey, teendhooyin ayuuna uga dhisay qur-aanka si ay u dhageystaan, dadka tukanaya ay u arkaan. wafdigaasna maalmo dhan ayay meeshaas joogeen oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ay usoo laalaabanayeen, nabiguna kusoo laalaabanaya asoo islaamka ugu yeeraya. habeen kastana nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada cisha ka bacdi ayuu u imaanayay ilaa isagoo taagan oo u sheekeynaya islaamka uga sheekeynaya, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu daalo lugihiisa midba mar uu ku istaago salallaahu calayhi wasalaam. marka meeshan waxay noo caddaynaysaa qisadaani in qof gaala masjidkii lasoo geli karo haddii la rajaynayo maaragta islaanimadkiisa iyo hanuunkiisa la rajaynayo, uuna soo geliyey qof muslima oo qaangaara mukallaf u yahay. qofka soo geli waa inuu mukallaf yahay oo qof ahalnimadkiisii uu joogo u yahay. haddana waxaa kaloo shardiya in islaanimadkooda la rajaynayo ama maaragtay cilmigii iyo wixii inta dhagaystaan inay ku islaamaan, ama qofku masjidka uu usoo galo inuu hagaajinayo dhismo iyo waxaas uu ka samaynayo. sidoo kale waxaa shardiya inaysan shuruud kale oo ayaga xuquuqdii lagu lahaa ay ku diidayaan inaysan ku soo gelin. intaa kabacdi wuxuu noo warinayaa Muusa bin Cuqba kitaabkiisa Maqaasida, waxaa nimankaa la socday Cuhmaan binu Abilcaas ninkii la dhihi jiray oo wafdigaasna ugu da-da yaraa. marka ay majliska rasuulka ama fadhiga rasuulka aadayaan calayhi salaatu wasalaam, asaga ayay rarka iyo alaabta ay wataan uga tagayeen maadaama uu yaraa. Cuhmaan marka waxa weeye markii ay soo laabtaan ayagu oo isku yimaadaan oo soo harsadaan ayuu isaguna inta tagu rasuulka u tagay calayhi salaatu wasalaam, asagoon isu sheegin. markaasuu nabiga wax ka soo baranayo, qur-aankii soo akhrinaya oo diinta soo meersanayay. haddii uu u tago nabigu hurdana calayhi salaatu wasalaam, sayid abubakar u tagayay, markaasuu ka soo meersanayay ilaa uu diintii fahmay, nabiguna waa jeclaaday Cuhmaan, waa ayuu usoo dhaweeyey, waa uu jeclaaday, wuu u bagay. markii dambe islaamkii ayaa qulubtooda galay, nimankaas waa islaameen. markii laakiin ay islaameen ayaa ninkii hogaamiyaha u ahaa ee Kinaana bin Cabdiyaaliil wuxuu yidhi rasuulka ilaahay ka waran dhowr su-aalaan ku weydiinayaa, zinada bahasha leera ka waran, yiri anagu bahashaas ma day karno, yiri zinada inaan zinaysana ma day karno. markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa inka xaaraan. ilaahay marka wuxuu yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa sabiila, zinada ha u dhowaanina, laba dhin ha ku dhicinin, xataa ha u dhowaanina, waa faaxisho iyo xumi, waana wadadeeduna waa xun tahay. waxa weeye qofkuna faqri adduunya faqri aakhiro ka qaadaa, ciqaab adduunyuuna leeyahay intaan aakhiradii la gaarinba, dhibna kama baxo, meel fiicanna ma tago qofkii zinadaas galaahi. hadhow xataa haddii uu nin iyo naag wuxuu yahayba, ilaahay zaani kale ayuu wax ugu daraaho guurkiisa ilaahay ugu daraahaa leeraada. marka qofka muuminka waa inuu waxaas wasaqda uu ka fogaada. wuxuu yidhi Kinaana bin Cabdiyaaliil sidoo kale ka waran ribada, ka waran xoolaha noo dhan waa ribe. ilaahay marka nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xoolihiina inta hadda ahaysataan ru'uusul maalka, ra'suul maalka ahaysatiin adinkaa iskale,
لكن وحي كدن بيه ملا أقوله ما هي الإله وحي يري يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين ضدك الله رميو إلهي كعب صدق كانت تقع وحي الصهر الربا ده دم مؤمنين تهين وحي الرسول إلهي وخمرة كورهن وعلولك أن عصيرك يا شرابك أن كعبنه من الديكرنه نبو حير عليه الصلاة والسلام إلهي وحرمي وحن أخري آياته إلهي وخمرة كحرمي سيدو كلا وحو ويديه رسولك إلهي صلاة إن لك هدايه صلاة إن لك هدايه يري مرك النبي وحير عليه الصلاة والسلام لا خير في دين بلا صلاة وح خير مال دين عن صلاة لهين مرك ماشا وحاجرت مسألة إن لفهم أباهن مثلا هذا النبي عليه الصلاة والسلام هذا الكلام وحو ليه مرك إسلامين كبعدي لكن مرك هردو قف كويره هذا كورهن أنو ما إسلام يهدي عن يعني صلاة يهد وإسلام لكن وإن أنا تكنين شرط دي صدوك يا نكور قف إسلام هذا لاد محايا للصلاة وأحكام تفرعجة أن إسلام كنا والتوحيد كيو أصلا قفكم مركو إسلام كسواق لك بعدي آيات صلاة دي يسون كيو حنو كتوجيه نيسا هدو مركا وإلهي أقبل سيوه الحمد لله هدو أقبلي وايانا قف مسلنا وعاسيه فاسقه نقنية لكن قال ما خاتمة دي سوح على الرجينا يا هدو حتى نار قالوا إن دماتك جنال سوق لي لكن قف كدابة ترى إسلام كم بسوق لي كرتيد أدو انتا سمين إسلام كيسيد وقصي تاقو جهل لقا أي كم تاي يقون لأنتا انتا كبعدي مركي او وحوي نبغو انتا سو شردكو حري اي شيران مركي اي شيران نا ايجي اسو شري نبغو اسو لابتن عليه الصلاة والسلام وحورنا وهو جان سمين واقبلنا يرهن دمان لكن نبغو حوي ديس عليه الصلاة والسلام سنم اوليرا لاتا او ماشا كويا لي oo ay saddex sano caabudayeen in aan sanamkaas la dumin sanam laata leeyahay oo meesha ku yaal ee saddex sano la aan caabudayna yiraan kaas yana la ka dumin markaas uu nabi wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam ma yiri waayahay aan macnaa waxa ahaad sanamka ay caabudi jireen ay yiraan yana la ka dumin ilaa saddex sano yana la ka dumin yiraan macnaa saddex sano caabudayna maahan saaluhu an yadaa lahum wathanahum alladhi kaanu yaabudunahu ثلاث سنين لا يهدمها صدح سنة هنقد دمينا يرى نوسي جوب نبو حير عليه الصلاة والسلام ما يجير ولا دمينا كاس مركز أي واحد يرى هذين سنة نوع قلو مركز نبو حير عليه الصلاة والسلام ما يا مركز يرى هل بالنوع قلو أن عب نوسي جوب واحد يرى هذين ما يا نبو واحد كاس مركو كدي دو يرى سنة كاس مدة الله قب ما يا أيا واحد و نبو وأديد مدة وأديد marka ibnu ishaaq wuxuu warinayaa kitaabkiisa sirada waxay saa u yiraahdeen aan waxay rabeen inay ka badbaadaan dadkeeda suufahada iyo dumarkii caruurta dhibkooda inay ka badbaadaan ee ayagu sanamkan ma daneenayaan wax weey iyo karaahiyatan minhum an yardacu qawmuhum bihadmiha hatta yadkhulu islaam fi qalbihim waxay kaloo ka baqeen haday sanamkaas dumiyaan in dadkoodii ay diinta soo gali waayaan markuu islaan u xeeladayso tartiib tartiib nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay wax kasta ka diida ay waxa ku yiraahdeen fatawalla anta idan hadmaha rasuulka ilaahay oo adigu hadaba tawalli duminteeda fa amma nahnu fa inna la nahdimuha abadan annagu laakin waligeen ma duminayna yiraah macnaa hadaan waxaas galno dadkeeni wax ma garadkiina raacsanayo dhan ayaa nagu kacay yiraahdeen nabi wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam fasa ab'ath lakum man yakfiikum dhalik aniga idin dirayuu yiri dad in ka kaafiya arintaas adinka la inkama rabo nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankaas waa ka idan dalbeen inay baxaan uu nabigu u fasaxa waana karaameeyo waa salaamay si fiican uu nabigu u maamuusay cuhmaan binu abilcaas oo u yaraa diintiina aada u fahmay ayuu nabigu madax uga dhigay maadaama uu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu islaamka ugu dadaalayo suurada qur-aankana uu bartay marka hoggaanka markasta waxaa leh dadka umuurahooda lagu hogaamiyo qofka diinta islaamka wax ka yaqaana sidii loogu kala sarreeyo aan ka bacda nabigu calayhi salaatu wasalaam wafdi ayuu ka daba diray oo khaalid binu waliid uu hogaaminayo mugayra binu shucba ayaa ka soo jeeda uu la socdo iyo abu sufyaan markaasay sanamkii inta u tageen laatay dumiyeen markaasaa dumarkii reer thaqif soo baxeen ayagoo oo gacnaha iyo madaxa u faydan yahay oo ooyaayo oo u maaragtay baroordiiqaya sanamkii oo murugsan markastoo mugayra uu faaska ku dhiftaba mugayra binu shucba ayaa ka soo jeeda markuu ku garaacaba qalabka u haystay ayaa abi sufyaan wuxuu yiraahdaa waahan laka aahan laka macnaha waa kaliima oo yacni tacajub iyo la xanuunsi ah
wuxuu raaw markaa uu ku jeesjeesay wuxuu raa sida ayagu yeelayeen oo kale inuu isu akaysiyo laakiin dan kama le Abu Sufyaan Allah karaal noqdo ka bacdi reer Thaqif islaamka ay soo galeen dadkii nabiga uu yiri waxaan rajaynaya dhabaradooda in Ilaahay ka soo saaro dad oo maaragtay islaamka Ilaahay caabuda dadkii nabiga uu yiri islaamka ay soo galeen waxaana kutubta siiradu ay qoraan oo ay leeyihiin ومغيرة بن الشعب اللي قورينا يابا فلا أعلم قوما من العرب بني أبي ولا قبيلة كانوا أصح إسلاما ما أقول يري قبيل أو عرب كم ده أو حتى أما هل قبيل هذا أما هل أضحك سوى جيدين كإسلام وناكسنا ولا أبعد أن يوجد فيهم غش لله ولكتابه منهم هذا ضد كاس لغا مهلي تيرين هبيراته وح غش يخيانا إلهي رسول كيس قف كورنق ما لغا مهلي تيرين رات ثقيف sidaas ayuu ku soo islaamin Allah karaal noqdo inta ka bacdi uu fuudi carab waa ay si soo raaraday diinta Ilaahay oo koox koox soo galaya nabigu markuu ma ka furtay oo tabuka uu ka yimid oo reer Thaqif soo islaameen carab oo dhan dhinac kasta ayay iskaga timid maxay la quraash oo ugu xoog badan dadka oo madaxdooda ahaa oo guriga baytka Ilaahay hayay nabi Ismaaciilna dadka saxda oo ka soo jeeda ahaa ayaa islaamay gacantii nabiga soo galay calayhi salaatu wasalaam islaamka ayaa gacanta ku dhigay arabi markaa waxa uu ogaatay nabi maxamed inaan la la dagaalami karo calayhi salaatu wasalaam markaas ay diinta ilaahay koox koox soo galeen ilaahay waa ka quraanka soo dajiyay idha jaa nasrullah wal fath markii ilaahay gargaarkiis uu yimaado iyo furashadii makkah waraayta an-naasa yadkhuluna fi diinillaahi afwaaja oo aad aragtid rasuulki ilaahay oo dadku ayagoo diinta ilaahay koox koox soo galaya fasabbih bihamdi rabbika ilaahay nazah adu hamdigiisa ku dhahan wastaghfirhu dambi dhaaf dalabna waydiiso إنه كان توابا إنه كان توابا إلهي توبت أقبل كيس الله أبداي هواي مركا عرب سداس أي كسو إسلامتي أو إسلامات كودنا أكون أكثر هذه مركا حيلا قصة هذا لقى قادنا ينصر دافن وحكم بدا معاملة وفود يدت كأمن جلسية إن لها جاجيو سيد النبي كريا ثقيف أولا نغمي وأرك يسا أن سيد أو كلدت كقف كدين تبرت أي حق أول إنه جاميو وكا عثمان بن أبي العاص النبي كردي وهذه قفكو وأنه برارق يوحى أن كدر صدا هدي أصغو دينتي انت برت وعالم كهر رئيسان وسو حبابك أوجين هجان كي يوحى أن أوسا فاهمين هدا عدنا يسوق أدين إن أو حبالة دي بواية دت كاد دينتي يو على كلا سارة يه هجان كي وعند بتجر توي أن محايا لو حا نقن أو قال الله غفر عيوه دت كي دينتي يغانينا ملقوني هي تجين ما بمودان بإني هجان كأمضى له جاميو ولا معمله إن أي وحكله إن مودان kuu kalana ayaguna wadaadad batahay war ka carra meesha la leey shaqalkii kaniisada iyo diinta la kala saaray halkaas aan soo gudbay sidoo kale inay asnaamta iyo waxyaalahaas baadilka in la dumiyo inay waajib tahay markii oo muslimiin meesha dhan ay noqdaan ayaa waxyaalahaas oo dhan ay meesha nooga cadiyeen intaas ka bacdi asharkeena waxaan ku soo koobayna ninkii la dhigi jiray islaan Cadi ibn Xaatim islaanimadkiisi Cadi ibn Xaatim ninkan wuxuu ahaa waxa dhalay ninkii deeqsiga ahaa Xaatim la dhigi jiray oo jawaadka ahaa dhalay markaa ninkani wuxuu noqday nin masiixi ayuu noqday markii hore nin oo madaxa hoqoladiisa hogamiyoon ahaayo oo waxa weeye wixii ay qaniimo iyo usoo helaan dagaal ku soo helaan afar beelood meel ka qaada jiray markaa marax madax ay carabti ka dhigteen markii uu maqlay rasuulka subhan sallallahu alayhi wasallam iyo daacwadiisi ayuu nabiga daacwadiisi dhibsaday markaas uu tagay wuxuuna iskaga tagay nasaarti ama masiixiyiinta Sham ka bacdi maashii uu joogay ayuuba ku sii dhibtoodo dhibaatada uu halkaas kala kulmay ayaa ka badatay dhibaatadii uu Nabi Muxammad ku qabay calayhi salaatu wasalaam macna asagu soo aaminsana markaas ayuu soo tago wuxuu isii warniyo ninkaas haduu boqor yahayna hadaa waad fahmi doontaa haduu baayay law yahay waad arki doontaa haduu run law yahayna raac waa soo tagay nabigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam markuu Madiina ugu yimid ayuu nabigu u soo galay masjidkiisa soo ku jira waa u salaamay markaas aan nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam waa nin ma soo yiri waa Cadi ibn Xaatim ninka leera markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u istaagay gurigiisuna u waday ninkii gurigiisa markii uu wada nabigu calayhi salaatu wasalaam wadadii dhex soo sii socda ayaa islaan cajuuza oo duq ah ayaa ka hortimid oo maskeen ah islaantii nabiga joojida calayhi salaatu wasalaam markaas wax badan la taagnaa nabigu halkaas kula hadlayay maxay la haajadeed iyo danteed ay kala hadlaysay nabeena qof hadii uu la hadlo hadalka kama jooji jirin ilaa qofkaas uu joojiyo markaas ayaan waxaan iru yiri hadaan Cadi ahay wallahi ma hada bimalik ilaahay baan ku dhaartay kana boqor ma ah maxay la islaan miskeena in boqor intaas la taagnaado suurtagal ma ahaateen uu iskala weeyahay wuxuu dhilaa waxaan yaano keenay
marka ninkani waa nin mutawaadic boqor maahana irwir ka bacdi rasuulku ay la tagay alayhi salaatu wasalaam gurigiisii u geeyay gurigii markuu u geeyay barkin yar soo qaatay barkintii ii soo tuuray markaasuu yiri ku dul fariiso markaasaa yiri may adigu ku fariiso markaasuu yiri may adigu ku fariiso markaas ayaan ku fariistay nabiguna dhulku iska fariistay alayhi salaatu wasalaam marka nabigu alayhi salaatu wasalaam ayana mutawaadic inuu yahay oo uu halkaas aan ka iga caddaato boqor inuus ahayn ayaa halkaas ka arkay ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ilaa nin oo dhulka iska fariistay ee aan isla weynin iyo kibir midna aan tusinin aan intaas ka bacdi wuxuu yiri waxaa isiruu yiri horta kan boqor maahan ka bacdi wuxuu yiri haye cadi ibnu xaatimow ma taqaanaa ilaahay cid ahayn ilaahay ilaahay aan ahayn miyaa jira ilaa masiix iyo noqoto markaasaan iruu yiri maya wuxuu yiri wax ilaahay ka weyn ma og tahay markaasaan iruu yiri maya markaasuu yiri soo rukuusi qolada leera ma aad ahayn oo rukuusi waxa weeye waa qolo nasaarada diinta leeraahdana aan qaadan macnaha ka dhexaysa nasaarada iyo saabiada ku leera iishe ka dhexaysa markaasaan iruu yiri diin noocaasa haysteen markaasaan iruu yiri haa markaasuu yiri maadan soo qoladaada kamaada qaadan jirin rubuc wixii ay soo qanimaystaan markaasaan iruu yiri haa markaasaan iruu nabigu yiruu yiri calayhi salaatu wasalaam hadda diintaada taas ma banaynayse markaasaan iruu haa marka wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri cadiyow waxaan u malaynayaa islaanka inaad soo gashid waxaa kuu diiday nin caqli laha tahay waxaa aragtay baahida dadka muslimiinta inay baahan yihiin ayaad aragtay kow laakiin waxaa dhici doonuu yiri in oo ilaahay uu xoolo kusoo fatihi doono muslimiinta oo qof qaata la weyn doono waana dhacda waqtigii sayidina cumar bin cabdicaziiz waa tii xataa sakadii cid la siiya la waayay oo gobollada marku u kala diray ay soo celiyeen kow waxaa kaloo islaamka inuu kaa malciyay aan u malaynayaa huyir oo inaad soo islaamtay kuu diiday cadowgooda farabadidooda ayaa aragtay muslimka cadowgoodu inuu farabadan yahay tiradooduna yar yihiin waxaana dhici doontuu yiri haddaad saa u malayday muslimiintu inay tiradooda iyo tayadooduba yar yihiin cadowgooduna tiradooda iyo tayadoodu badan yihiin aad aragtay waxaana dhici doontuu yiri inaad maqashid naag oo qaadisiye meesha leeraa ka soo baxday oo ratigeeda wadata oo kacbadan imaan doonta iyadoo cidna ka cabsanin waana dhacday sidoo kale waxaan u malaynayaa huyiri islaamnimadku waxaa kuu diiday inaad aragtid boqortooyada iyo saldanada iyo madaxtinimadku inay dad kale haystaan oo islaamka ahayn laakiin waxaa dhici doonuu yiri sarihii cadcada ee ardu baabil in islaamku furo doono ogow markaasaa islaamuu yiri cadi ibnu xaatim markaa islaamana wuxuu yiri cadi isagoo ka sheekeynaya qisadaas fara'aytu isnayni addaciina wa kuntu fii awali khaylin gaarat calaa kunuusu kisra wa ahlifu billaahi latajii anna thaalith haddaan cadi ah wuxuu yiri horta laba waaba arku yiri oo naagta safarka halka inta ka gashay madiina tagta iyadoo cidna ka baqayn waa arkay kacbada tagta iyo cidna ka baqayn waxaan kaloo ogaayo yiri kisra sarihiisiina anaaba wax ka weeraru yiri taas waxaa soo haray yiri midii saddexaadna waa dhici doonta waana dhacda waqtigii sayidina cumar binu cabdicaziiz waa tii wada dhacday oo xoolihii cid qaato la siiya la waayay marka waxyaalahan oo dhan masaa'ishan oo cadi ibnu xaatim waa wax caqiidada islaamka iyo waxaasoo dhan noo xoojinayo iyo sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam in oo uusa boqor iyo midna ahayn islaan masaakiin ayaa joojisay markaasaa intaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u taagnaa sidoo kale cadi nin boqoro oo dahab iyo alaab ku fadhiyu raadinaya nabi maxamed oo barkin yar inta ku fariistay barkin yar haysta usoo tuuray dhulka iska fariistay wuxuu arkay kibir iyo midna inaysan nabiga ku jira calayhi salaatu wasalaam iyo boqortooyo hadda runtana islaamka sharaftu ay aakhiro uga dambayso marka in sha allahu tacaala casharkeenna intaas ayaan kusoo joojinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.